سو بحيث الدجال كي خلال رأي شري تجرين كي دم بكل حمري إذا مدى إسرائيليين تيورك كحماس مرن كقزة قارهان خان يونس إسرائيل يا خسارة نفيت شيء جنيس أسامة حمدان أو حمين سراء أو كتر سن أورك حماس أي صوبر لقي فيديو دجال كي أو ست توس أو صعود أو مركز إسلام أي دجال كي كنجرتو حوتيين تأيا لما مركب أو هرلا ويراني South Africa أو صوصارتي شرعي أي كبرت المامتاني سددك كدق على ميا dadka South Africa oo dhashay ee ka dagaalamaya marinka Gaza kuwaas oo yey ka feer dagaalamayaan ma Israa'iiliyiinta la jiraan mise Falastiiniyiinta la jiraan goor dhow ayaa qodobadaas oo dayni kala soo qaadin waa 18 bisha 2019 2023 daawad yar waxa daawanaysa Brit Somali TV oo idin soo dhoweynayna meel kasta oo dunida ka joogtaan iyo waliba si kasta oo aad noo daawanaysaan si shakhsiyeysan oo idin soo dhoweynaya anagoo isku duubana si gobolnimada ayaanu idin soo dhoweynayna waxa aynu warkeena ku bilaabayna marka hore South Africa sida aynu wada ognahay South Africa iyo Falastiin waxa ka dhaxay xiriir soo yaala oo muddo dheer ay soo socday kaas oo ku saleysan labaduba inay muddo dheer baadi goobayeen gobolnimo iyo xornimo meesha ay South Africa ku guuleysatay arintaas iyo riyooyinkoodii ay u rursurta galeen ee wali Falastiin uma aysan suurtagelin si kastaba ha ahaatee ma doonayo taariikhdan ku noqdo laakiin warbixinta nuxurkeeda la siiyo warbixintan kasoo baxday xukuumadda dalka South Africa oo ayaa lagu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda inay jiraan shakhsiyaad u dhashay dalka South Africa oo markaas dagaalka qayb si toos ah ka socda marinka Gaza kaas oo markaas shakhsiyaadkan la sheegay inay ka feer dagaalamayaan ciidamada Israa'iiliyiinta ama ay garab siinayaan ciidamada Israa'iiliyiinta dowladda South Africa ayaa sheegtay cid allaale iyo cidii lagu helo in ay dagaalka ka qayb qaadatay in maxkamad la soo istaajin doono sharciga la waafajin doono sidoo kale dowladda South Africa waxay sheegtay inay jiraan shakhsiyaad markaas ayagu dhalashada dalka South Africa haysto waddamo kale kasoo jeeda asal ahaan kuwaasna waxaa la sheegay warbixinta lagu sheegay in dhalashada laga xayuubin doono maxkamadda la soo istaajin doono dabadeedna cawda loo jari doono oo dib loogu celin doono ayaa lagu yiri waddamadii ay ka yimaadeen madaxweynaha dalka South Africa ayaa mar labaad cambaareeyay dagaalka ka socda marinka Gaza isla mar ahaantaana sheegay waxa Gaza ka socda ay ciidamada Israa'iiliyiintu ka wadaan inay tahay oo keliya genocide حسوك inverted commas South Africa dhinaca kale waxay ka mid tahay waddamadii shanta ahaa ee markaas Djibouti ay ka mid ahayd iyo Bangladesh oo markaa geeyay maxkamadda sare ee caalamka dacwada ka geeyay Israa'iil dagaalada ay ka geysanayso marinka Gaza daba South Africa wixii ka soo baxa iyo cidda lagu helo ee faldabiyeedkan South Africa ay sheegtay barnaamijyadeena dambe ayaa daawadayaal ku daawan doontaan haddii Allah uu dalyaado haatanna halkaas iyo xoojinta Xoojinta ayaa sheegay laba markab oo hor la inay weerareen kaasoo mid ka mid ah laga leeyahay dalka Norway wacadna ku maray in ay baabul mandab gabagabayn doonaan si gaarana ay u bartilmaameedsan doonaan maraakiibta ka timaada Israa'iil ama kuwa u socda Israa'iil labadaba inay bartilmaameedsan doonaan inta dagaalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ay wax iska bedelayaan shacabka reer Falastiin gaajada qabowga colaadda dhiigbaxa barakaca marti gelinayaana wax laga qabanayo isla mar ahaantaana loo furayo albaabada mucaawinada ay uga imaan jirtay sidii intaan dagaalku uu bilaaban ay xaaladdu dib ugu soo noqonayso arrintan ayaa saameyn weyn ku leh dhaqaalaha caalamka iyo weliba isku socodka maraakiibta caalamka isaga goosheeya waana arrin halisteeda leh in aad ka eegtid bahasa yeeshee ma muuqata ilaa iyo haatan xoojiyiintu inay weerarradooda joojinayaan markaad eegtid weerarada isdaba jooga ay qaadayaan waxay kusoo kordha baabul mandab iyo weliba xoojiyiinta barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkaga dhargin doonaa haddii allah uu dal yiraahdo haatan waxaa noo soo socda usaama xamdaan iyo hadalkiisii daqiiqadii u dhoweeyey u dambeeyey balse marka hore dagaalkii shalayto gelinkii dambe lagu hoobtay ee ka dhacay marinka Gaza warbaahintu waxa ay ka qortay aan idin la wadaago shalay taariikhda ay 17 bisha 2023 ayaa dagaal qaraar oo saacado qaatay ayaa waxa isku haleelay ciidamada ururka ciidamada xamaas iyo weliba ciidamada israa'iiliyiinta dagaalkan oo aad iyo aad uga qaraaray dagaaladii hore ee dhexmaray ayaa waxa uu ka dhacay ayaa lagu yiri warbixinta bartamaha khan yunis iyo weliba koonfurta khan yunis oo si weyn halkaa la isku fara saaray Israa'iil ayaa sheegtay in 5 askari oo hor la dagaalkaas loogaga dilay ee khasaaraha nafeed ee kasoo gaaray ku sheegtay inay yihiin 5 askari 4 ka mid ah dagaalka ayaa shalay oo axad ahayd lagu dilay
من الدعوة حري أو قبي أو كسو جاري دجال هذا القزة كسعودة أي أجيل يودي شنتاس أسكري أي نجد ما تأي نجد لأي نادر إذا ماذا إسرائيل مقالضة أن أي جابهي أحرن تار أي وحي ما نسا حلي إذا ماذا إسرائيليين تتلذا كغير ما نسا دجال كأي كرسي كرسو أو إلا أي حتى الإسرائيليين توربعين تود أما IDF أن إسرائيل ديفنس فورس أي شيئين بقول يلا راتن يتدبع عسكري تاني انتي دغالكا اذا ماذا اسرائيلين تو اي قدها او قلال قزة ان مركا دغالكا قزة لو قدلي لكن تلدع اذا ماذا انتان ويكبال انتهي كواروا وحال تراكوب قاروي او قصابسا قدها قزة تذكي لو قدلي لذكي غارة يوحي ليه تلدع انتان ويكبال انتهي قار روحي ليه ما يتلدع اللفت قيادة ايام اسرائيل كبالا وانتان وقرين لو قدلي دغال سعودي تضواتن يصدح عشو ادبي وقبال انتهي سري دور طبعا هاته إذا ماذا لما شذا هذا أي كرسي كرسي أرنت على الصامين توصل وحي كل هذا هاي مستقبل السياسة دين بنجامين نتنياهو رئيس الوزراء إسرائيل وجودها إيه دبدبة سوون لو كحسن يعني مركل أيه وقول هذا إن سوون ويو حماس أيه أرنت على إلا إيه هات كهل لأن إيه دجال كاس بلسوا إسلام حمدان وحلا إيه نص وصعد سكس تبعها هاته إذا ماذا إسرائيل أيه شيكتي إن أي قعدت كسور لجين واسه هذا الكون لجين العكاشة أو مركز هل مليون أو دولار كمريخن كبدن أو الحابي يلاهدين سرقال سراء أو لغسو هلي حبين سراء أو كتر سراء أورك حماس قريجيس إذا ماذا إسرائيلين تو حبين تماقع إذا ما شيئين قريجيس ما يشوكو يالا نما إيسان شيئين فاهم إرادة أو إكبحيان ما جبتو لكن العكتا كاشكا أي وحي لو ذاقين صحافظة أو أي شيئين مركز إن أرقيق فلان أرقيق حسو لغم ألقيني يواصي هذا الكون لغير arimaha dagaalka ayaan wali daawadeer ku jirnaa oo Osama Hamdan oo ah xubin sare oo ka tirsan ururka Hamas isla marhaanta ay ku sugan magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lebanon ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda meesha ay marayso waxa uu la sheegay in aysan marnaba soo inaysan marnaba jiri doonin aan iraahdo wax maxaabiis oo la islaaftanayo inta Israa'il dagaalka ay ka wado marinka Gaza uu ka joogsanayo inu maalma joogsada maahan kumbirli inu joogsada ayaa rabaa dagaalka oo dhan uu joogsada ayaa rabnaa ayuu yiri marka kadib ayaa laga wada hadli karaa maxabiis iswaydaarsi sirdoonka Israa'iil ayaa sheegay iswaydaarsiga maxabiistu inuu karukii hore ka duwanaan doono kana adag yahay muddo dheerna uu qaadan doono oo markaas u baahan yahay in si weyn loo turxan bixiyo dadba Osama Hamdan ayaa sidoo kale soo bandhigay video uu la wadaagay saxaafadda daqiiqadii la soo dhaafay ayuu waxa uu ku sheegay video waxa laga dheehanayay ciidamada ururka qasab oo markaa weeraro kala duwan qaaday kuna bartilmaameedsanay ciidamada Israa'iil video gaas goorta la duubay iyo meesha laga duubay dabcan British Somali TV ma xaqiijin karto laakiin waxaan idin soo bandhigaynaa oo clear waxa ay kala sheegayaan labada dhinacba si idinku markaas aad go'aan u qaadataan oo dambeyntii saaxiibyaal wasiirka gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa dhigiisa kula kulmay إسرائيل كل كلمي إسرائيل جوده هذا دقيقة سعدي للصورة عفي لماذا وزير أيها وحيا رفر بذلك وضع الله سيئة شدة كفالق سياسة دبارقة نحي أيها شيء هميراتي وح عصب أو أي صوبا بيجان إني سنجرين أو كدوان وحي هري لو أرنجري دقال كواسي وضينا حماس ما باب إنينا إنت أرنتا سألو كجارينو محابيس تنك سيدينينو دقال كينو سعوريا طبعا صحافة ده أيها سؤال ويديسي aan Austin oo laga rajaynayo inuu ka hadlo Austin waa ninka madow ee markaas wasiirka gaashaandhigga ee Mareykanka aan Lloyd Austin leeyahay ayaa waxa laga rajaynayaa ay leeyihiin dadka falanqeeya inuu markaas ka hadlo ubadka yararka ee ciidamada Israa'iiliyiintu weerarada kala duwan ay qaadeen lagu jilay iyo tacadiida halka ka taagnaa sheekada Soomaa uu san qaadanin oo si gaar ah uma san taabanin meesha dagaalka Netanyahu dagaalka u dhaxeeya Putin iyo waliba dawladda dalka Ukraine oo ka hadlay shacabka oo Putin oo leenayo wixii saaxiibey ku soo koray barnaamijka iyo qodobadan iyo wixii ku soo koray iyo wararka haatan la wadaagay barnaamijyada dambe ayaan insha Allah taala idin kaga rajayn doonaa inta kale oo kale dib u kulmi doonaa.